قدوميها قبل كبنادر أهنا دقة مقدشة يوسف حسين جمعالي مدالي أو كورمير كوتغي قوبها اللوغو تلقلي إن لغو على مدايه موتوين كشقين يا عاسمة دا أيا بينيي ورر شيغي إن لعاك بدن مدي لو عددي إن لغو ديوانجلي موتوين أي معامل قبل كبنادر كو ديوانجلي نيين وحا او شيغة دقة مقدشة إن وركاسي لفافيي او أحامد بين أبورا وحا اونا تلماما ان موتوينكا لعلامدين ايو لغا قاد ايو ميد كيبا لعاقو دحيسا صدن إلا ايو صدن يليح دولار دوق مقدشا ايانا اوغو باقي بجاجلي دا عاسما دا ان ايوهو غان سمان امركا كسو بحي مامولكا قوالكا بنادر ايو حكومة دا اينا موتوينكو دا او سميستان علامدها اي اي بي او حكومة دو اي او دجيسا سيدو كرانا مامولكا قوالكا بنادر او كل قاقي دقن كلينتي دا وحان كون من كرمير goobii aanu astaynay inay ka bilaabato kala raynta mooto bajaajka A iyo B annagoo ka duuleyno go'aankii golaha wasiirada ay soo saareen iyo awaamirtii aan soo saarnay ee gobolka Banaadir fulinteeda u lahaa nasiib wanaag maanta si toos ah ayay u bilaabatay barnaamijka asiga ahay oo 24kii aan ku dhawaaqnay qof bilaawday bajajleeyda waxaan uga mahadcelinaynaa say ugu hoggaansameen awaamirti aan bixinay waa ka safka dheer ay ugu jiraan hadda fulintii awaamirta ayda ahayd waxa la iyo wixii soo kordhan waa isla joognaa waxaan rajaynaynaa hadii ila iraado inaan boobsiino oo sida ay maaragtay ay ku fuuleyso ayagana culaysku uga yaraanayo inaan fududeyno waxyaabo badan oo la sheegsheegayo wararka suuqa ahaa hortooda ayay hadda ka qirteen $500 aan naga la qaadaa iyo xaggaas ay ka dhacday iyo waxyaabahaas ay aaminsanaayeen maanta waxay ogaadeen xaqiiqadii $500 beeray naqatay $100 beeray naqatay $100 beeray noqotay $30 iyo $36 in laga qaadaayo ayaga hadda afkooda ka qiray annaguna mar walba waxaan ku dadaalaynay inaan koostiga uga baxay inaan aad iyo aad u yareyno si maaragtaan isu qaadano taasna maanta waxay keentay inaan isqaadano wixii kale oo dhiman hadii ilaahay raad waqtigeeda aan ka wada hadli doonaa hawshaanina dadka gacanta ku haayo maamulka gacanta ku haayo oo dawladda hoose u xil saartay iyagana waa ku maasan yihiin dadaalka jirka ay bixiyeen waxaan rajaynaynaa in la sii labalaabo bajaajleyduna waa ku maasan yihiin inta isdhibayso oo maaragtay ka fikirayso inay arqaladeeyaan howlaha socdana hay-adaha amniga waxay ka qaadan doonaan waxa uga aadan hadii ilaahay raado inta kalena waxaan rajaynaynaa ana shaqo si wanaagsan ugu bilaabatay nooguna dhamaatay insha Allah hadalka gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa iimaanaya iyadoo si xawli ah magaalada Muqdisho uga socdo calaamadeynta mootooyinka bajaajta ee ka shaqeeya gudaha caasimada kuwa oo loo sameeyay calaamado A iyo B ah taa oo ah qorshe ka yimid xukuumadda Soomaaliya calaamadaha mootooyinka loo sameeyay ayaa ah qorshe loo dajiyay si loo yareeyo ciriiriga ka jira isku socodka caasimada oo doona Somali Sudanese Hospital daryeel daween iyo dhaqaatiirti khibrad lehayd ee dibadda loo aadi jiray bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena